waxaan baryahan baalada la dhacay inay dhibaato badan oo biyaha ah oo sida tuulooyinka Hadumin, Gayru, Farxaane iyo Buulsheeq iyo meel mudiru laay buluyin biyaha. Waa dareen kartaa dadkii hadda waxay ku jiraan dalagii beertay inta dhabood ka hor ay hadda jirti jirteen ayaga oo beerihii hadda oo ay dhex joogaan ama tubkii ama galeydii ay taasan tahay beerta dhexdeed ayaa biyo lagu gooyey. Marka biyaha fatahaad caadi dabiici maah, laakiin biyo oo laga shaqeeyey oo loogu talagalay in dadka deegaanka degan in lagu barakiciyo abaar joogta ah inay ku noolaadaan weligoodii ay dadka dabarsadaan laga shaqeeyey waa taas arrinkaas. Waa cidma dadka aad leedahay webigay kusoo fataheen dadka deegaanka oo waxay doonayaan in noloshooda ay baabi'iyaan. Qoliinka horumarka u diidan Soomaalida qoliinka nabadiidka waaye beri dhexdaas waa ogtahay wareysi aan ka horeeyey oo aan BBC-da siiyey oo aan uga hadlaynay Buundo oo marin waxeed degmada iyo tuulooyinkooda isku xira ayay jireen. Marka labaad waa webiga ay jirayaan. Hadafkoodu muxuu yahay marka? Walaahi hadafkii ujeedadu waxaa waaye in dhibaato Soomaalida amarooda ay ku jirto abaaraha isdaba jooga ay Soomaalida beryahan dambe ama sanahan dambe ay la dalaadhicisay. Marka sanadkan roob aad u dheerna helnay, marka waa tusaarka caynta badan aan xoog saarnay. Marka si aan bulshada Soomaalida marketan ugu keenno, marka waxaas ay horustaageen marka in aan dalagii aan beernay inaan suuq loo helin biyo lagu fataho. Laakiin laftigooda waxay leeyihiin waxaan ka shaqeynaynaa in dadka ay ammaan helaan oo ay ismaamulaan oo ay xor u noqdaan noloshooda. Okay, haddii ammaan iyo xor ay ka shaqeynayaan, marka labaad ay qorniyay oo ay Buundo oo marnaba ay ka gooyeen, haddana waa dareenka tabobiga ay ka gooyeen. Marka haddii wadadii loo maray iyo beerihii soo saartay haddii biilu fatahay, taas miya mid nabadda laga shaqeynayo ama horumar laga shaqeynayo miya? Ma laga yaabaa marka in ay sida ay ku doodayaan inay arrintan tahay tactic military oo ay doonayaan inay saldhigyadiina iyo kuwa AMISOM ay kusoo weeraraan? Kulli taas way ku daaleen, biyina wax kusoo kordhinaya cadaalada miyaan, laakiin dadka shacabiga oo wax beerteen dalagyadooda in la gooyo taasna dagaal ma ka qayb qaadanayso. Marka waxaan jeclaan lahaa marka inay arrimahaas ujiyo kadiban inay isticmaalaan maanta anigu waxba saldhigyadaynii cabsaan ka qabno oo ay kusoo weerareen in biyo la gooyo waxaas ma suurtagelin.